dowladda soomaaliya ayaa sheegtay in dowladda jabuuti ee kenya ku taageertay faragelinta arrimaha gudaha ee soomaaliya islamarkaana ay la safatay wasiirka warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska soomaaliya cismaan abuubakar dubo oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in guddi ka socda dowladda jabuuti ay sheegeen in kenya aanay faragelin ku haynin arrimaha gudaha ee soomaaliya taasi oo uu sheegay inay beenta jabuutina aysan ka filanayn arrimaha noocaas oo kale ah riboodkii soo baxay dowladda soomaaliya wuxuu ku noqday fajac iyo amankaag iyo qaadan waac wax aan loo fadhiyin oo aan la filahayn wuxuu ka hadlayaa riboodka ama warbixinta ay guddidu soo saareen wax alla wixii soomaaliya ay dhibsanaysay ee ay sheegatay guddidii xaqiiqa raadinta ee jabuuti ka socotay waxay ka soo saareen wuxuu kama jiraa air space-ka ama hawada oo lagu soo xadgudbay waxay yidhaahdeen soomaaliya khaldanaydo aan kala reebin diyaaradaha kuwa xamuulka iyo kuwa dadka qaadayo kuwa ciidanka iyo kuwa waxaan loo diraa waxay ka hadleen ciidamada kenya inaanay imanin dhulka soomaaliya waxay qoreen inay arrintu tahay arrin hore oo soomaaliya kenya ka dhexaysay ee aanay ahayn arrintan hadda keentay alaaqaadka loo jaray waxay isticmaaleen waxay yidhaahdeen the long standing grievances jabuud ee soomaaliya iyo ka dhexeeya kenya ma jirin marka laga reebo arrinta badda arrintaana runtii arrin gefah oo la khalday bay ahayd waxay kaloo ka hadleen inaanay ciidamada kenya ee amisom qaybta ka ahi ka bixin deegaano muhiima oo lagu dhibaateeyey markay ka baxeen dadkii soomaaliya ee gobolka gedo gaar ahaan buusaar iyo faxfaxdhuun iyo degaamadii aynu ka soo sheekeynay runtii markii guddida la sameeyey sidaan horeba u sheegay aad baan nagu soo dhowey laakiin waxaa ka soo baxay waxay nagu noqotay fajac iyo amankaag dhammaan riboodka waxaa ku qoran juma ayay sheegtay monica juma wasiirka difaaca ee kenya sida ay tidhi asmanika juma say waxaa ku qoran riboodka juma ayay sheegtay riboodkii manika juma ayaynu markaa halkan akhrayn ay wish inay iyadu qori lahayd sababtay wax badan bay ka xishoon lahayd hadday iyadu qori lahayd wasiirka difaac juma dhaliishu maxay tahay markaa hal dhinac bay horta warkoodii qaateen way diideen inay tagaan dhulkii soomaalida laba jeer bay kenya ku noqdeen mandheeray tageen waxaa laga baryey beled xaawo u soo gudba waa diiday dadkii baa loo diyaariyey ciidamadii baa loo diyaariyey shacabkii baa loo diyaariyey soo gud baa lagu yidhi waa diiday markay xamar yimaadeen baa la yidhi aanu idin kahayno oo diyaaradeed saarro beled xaawo idin geyno waa diiday arrintaasi dareen bayna gelisay markaaba labada jeeray ku laabteen dareen bayna gelisay inay hal dhinac warkoodii wasiirka difaaca qaataan war dareen bayna gelisay ta ugu cajiibsan waxa weeye waqtigu soo baxay riboodka ama warbixintu wuxuu soo baxay 25-kii january oo ah doraad doraad waxaa dhacay soo ma xasuutaan dagaalkii baa dhacay duulaankii qaawanaa ee arraxda ay kenya kaga jabtay iyo dabadhilifkii la socday baa 25-kii dhacay if you look like elephant walk like elephant sound like elephant then you are elephant haddaad sida maroodiga u socoto sida maroodiga u cido sida maroodiga u hadasho then maroodi baa haddaad maxaa isku soo beegay 25-ka iyo riboodka waxaanu ka fahanay in lagu beri yeelo waxay doonayaen inay gobolka gada qabsadaan dabadeedna la beri yeelo yidhahdo kenyana kuma jirto waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah ee riboodka ku jira waxaanu diyaarad baanu ku dulmarnay xuduudda oo ma joogaan ciidamo kenya waxaanu waraysanay qolada jubbaland waxay noo sheegeen inaan ciidanka kenya halkaa ka bixo waxaasoo dhimi wuxuu ahaa wax bias ah baseless ah unfair ah unpartial wuxuu ka soo horjeedaa riboodku dhexdhexaadnimadii loo saaray wuxuu ka soo horjeedaa warbixintu shalayto statementkii ama qoraalkii uu soo saaray muuse faqi madaxa african union au da ee uu lahaa
dagaalka gedo wuxuu dhaxeeyaa Soomaaliya iyo Kenya. AUD ayaa qiraysa in dagaalku uu yahay laba geesood. Waxaa nasiib darro ah in walaaladeen ay intaa qiri waayeen oo ay khilaafeen warkii AUD. Waxay khilaafeen warkii ay sheegeen xildhibaanada iyo senatarada Kenyatiga ah ee daawateen ee telefiyada waaweyn ee Kenya TV la ka baxayay ee ahaa in dagaalku uu dhexeeyo Kenya iyo Soomaaliya, Kenya inay faraha ka qaado arrinta Soomaaliya. Waxa ay reboodku ka hor imanayaa shacabka gedo ee madaaficda iyo misailiska ay caruurta ka laayeen ee Kenyatiga ku soo rideen inay lumeydkoodi iyo dhaawacoodii daawan. Waxaas oo dhan ayuu warbixinta ay soo saareen jeneraalada iyo safiirada Jabuuti uu meel ka dhac ku yahay oo ka hor imanaya ilaa African Union ilaa iyo shacabka gedo Soomaaliya iyo Jabuuti. Ma rabo arrintu inay noqoto arrin Soomaaliya iyo Jabuuti u dhaxaysa. Waa arrin warbixin khaldan ku kooban. Kullu ibni aadam khada wa khayra khadaayina tawaabun. Qofku wuu khaldami karaa, meel buuna ka dhici karaa, bini aadam baana loo yahay. Laakiin Jabuuti waa walaaladeen, waa ehelkeenni, waa walaalkeenni yaraa ee inagu aynu korinay ee xornimadiisa keenay ee ka shaqeyna. Without us, la'aanteen Jabuuti dal nama noqoteen, xor nama noqoteen. Waxyaabihii ugu badnaa ee lixdamaadkii iyo toddobaatanaadkii Soomaaliya loola dagaalayeyna waxaa ka mid ahaa xorriyadda Jabuuti ee ay geed dheer iyo geed gaaban u fuulaysay si ay ula dagaalanto super powerskii dunida jiray oo Faransiisku kow ka yahay ee haystay Jabuuti. ee Security Council-ka iyo majlis aan fadhiyey ee veto powerka lahaa nukliyeerka lahaa ayay Soomaaliya iska hormadoobaysay si ay reer Jabuuti xorriyad ugu noolaadaan. Heesihii loo qaaday kaydka Radio Muqdisho yaalin maalintii la diiday in xorriyadda la siiyo 1968-dii midnimadeennii Mugdi gasho magaceen ba ayay Soomaaliya oo dhani weer cas bay qaadeen. Midnimadeennii Mugdi gasho magaceen ba ayay weer cas baa la wada xidhay in Jabuuti loo diiday xornimadii. Markay xorriyadda heleenna waabaa beriyey bilicsan arooryo baxsan maalin boqoran bay noo qaaday. Waa walaalkeennii yaraa anigaygan idinla hadlaya. Waxaan xasuustaa waa uu imanayay madaxweynihii hore Jabuuti Xasan Guuleed Abdidoon, ilaahay oo naxariisto. Toddobadii subaxnimo yacni voluntarily xitaa ma jirin markii la yidhi maamulaha la yidhi maanta madaxweynihii Jabuuti baa imanaya, waanu yaacnay ilaa iyo 3:00 galabnimo 4:00 galabnimo casarkii subax toddobadii baanu qararnay si aanu isu taagno jidka airport-ka. 4:00 galabnimo annagaan biyo cabin oo waxba cunin oo annagu iskaya u yaacnay si aanu u aragno madaxweynaha iyaga labaad ayaanu soo martay. Waxaanu jecelnahay wanaagooda, waxaanu jecelnahay guushooda, waxaanu jecelnahay horumarkooda. Laakiin reboodkani wuxuu stain baa la yidhahdaa ingiliishka, bar aan tirmin 100 sannadood ku noqonaya walaalnimada markaas. Xukuumadda Soomaaliya waxay dowladda Jabuuti ka dalbatay inay raalligelin degdeg ah ka bixiyaan si xiriirka labada dowladood uusan u weeqmin. Muuse Maxamuud Jiiso, Star TV, Muqdisho.